golaha horumarinta tuuf ee beesha garee ayaa muqdisho ku doortay gudoomiyaha golaha iyo ku-xigeenkiisa kadib xaflad ka dhacday mid ka mid ah hoteelada ku yaala caasimadda. munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa golaha fulinta ee guddiga horumarinta tuuf, aqoonyahanno iyo dhallinyarada beeshaas. ibraahim axmed cali ayaa loo doortay gudoomiyaha golaha halka ku-xigeenkiisa loo doortay xasan xuseen xasan. gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee la doortay ayaa ka mahad celiyay xulka cusub ee loo dhiibay, iyagoona ballan qaaday inay si hufan u gudan doonaan waajibaadkii loo igmaday. runtii hawshan waxay soo socotay muddo hal sano ah, halkaasna dadaa ka soo shaqaynayay habeen iyo hali habeen u taagnaa, oo runtii shaqo fiican soo qabtay. maanta halkan soo gaarsiiyey guddigaasna waxaa umaad celinayaa waa ugu horreeyay walaalkii cabdiraxmaan boole iyo inta kaleo runtii kasoo shaqaysay sida walaalkii maxamed ibraahim, cabdiwaaxid ibraahim axmed, doctor xasan macalin xuseen iyo walaalahii kale sida cabdirasaaq. marka dhammaantood maad celinayaa, waxaan ilaahay ka rajaynayaa insha allahu tacaala xilkan laga doortay inuu garab igu siiyo. waxaan u ballan qaadayaa inta xilka haayo sida ugu wanaagsan oo ugu qurux badan inaan ugu shaqeeyo, inaan meel qurux badan gaadsiiyo insha allahu tacaala. marka waxaan dhammaan walaalahii u rajaynayaa horumar waara iyo inaan ka shaqeyno danta deegaanka iyo dadkiina inaan ka shaqeyno oo horumarkoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii aan ka shaqeyno. marka insha allahu tacaala waajibaadkaasna waa ka soo bixi doonaa. kulli anaga wax waa ku faraxsannahay, gudoomiyaha waa la shaqeynaynaa, nin gudoomiye ku-xigeen ahay ibnimadii oo reerkan waxa waa ka wada shaqeynaynaa, sidii horumar reerka u gaar lahna ku wada shaqeynaynaa billahi tawfiiq. cabdisalaam juula shaakir, warbaahinta darsan, muqdisho. kani waa premier wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank. la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. premier wallet.